السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما جينا عند بلدي السلام يا دمان بعض الصوماليين من كسرة شوكتاني سكستوا هذه مغلسان بوا ولكن خضر وحن سكارة والسلام يا دمان برشد إلى صاحب التي قال عن فنانين تا يقوه رئيس فرحية كبيرة ولا شيء دمان ورياشة صوماليات قال عن وري خضرو وري بشار علي باندي وري إيجلان شو يا دمان كوحد حوتش أو عنكم إذا هاي دمان تناد بلدي السلام يا sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ma doonayo inaan insha Allah waxyaalo mowduuc dheer ku hadlo ka hadlo waxa yar ka baa waxaan idin leeyahay arriyad baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah jecelahay inaan soo gabagabeeyo soo gabagabo yaani marka idin leeyahay waxa weeye wixii xumaan oo naga tagay way naga tageen wixii nagu dhacay way nagu dhaceen waxa laali wixii isoo maray nolosheeda qayb kasta ahaa waxa uu qoran bay ahaayeen qoraalka rabbina lama koobi karo lamana celin karo waxay ugu ahaayeen waxay u dhacay oo qoraal ah qofku laba jeer inuu ballan qaado ma fiicno marka aad faraxsan tahay aad u faraxsan tahayna ballan ha qaadin marka aad u caraysan tahayna ballan ha qaadin waayo labadaas ballamoodba emotion baa tahay xaaladaadu ma sugno maskaxdaaduna waxay ku dhibcaysaa ama sii deynaysaa hawo ka duwan hawadii aad ku jiray marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay khaladkii aniga waan qirtay waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahayna way runtii laba saddex habeen ilaa hadda ma seexan xaaladdan waxay igu noqotay xaalad adag karag aan xaalad adag uu maraa laakiin waa laga gudbaa insha Allah waana ka gudbi doonaa waxaan uga seexan waayna wax kale maahan dhammaan bulshada ila soo xiriireysa khaladkayga la tusay dhan walba la iga cadeeyay inaan yacni waxaan ku tilaabsaday qofka bini'aadamka malaa'ig maaha uu khaldama wallaahi mana iga ahayn xumaan waxaan yaani codkii aan soo dhigayna xumaan kama wadin waxaan rabay bal sida aad inaad ogaataan ama aad aragtaan sida aniga walaashay xaalkeenu yahay aan u xiriirno qorshayaashayn u jeexan yihiin aan isugu wanaagsanahay umbay naga ahayd inaan samaahane ma iga ahayn wallahi markii anigu aan soo dhigay xumaan gabadhaas oo ma taqaana ceebeheeda faafi ma ahayn aad baan ugu xumahay imaamad hal igu tuuro wiil Soomaaliyeed baan ahay bulshada ay qabsatayna waxa weeye bulshadii Soomaaliyeed ba ay qabsatay waxana ii sheegatay waxana iga khaladkan iga qabatay qofka la jecel yahay waan runtii la qabsadaa la celiyaa lala hadlaa lana caaya waan qiranayaa taas khaladkiigana waan qaatay insha Allah dib dambe ma dhicmeyso insha Allah halkaas aan uga gudbi doonaa hadii Ilaahay idmo xal iga raali ahaado qofka bini'aadamka waxa weeye Ilaahay baa khaldamin waa khaldamaa waxaas wax ka badan baa dadka dhexmara wax wanaaji baan aan kulli islahaa laakiin dii markaas maskaxdayda waxa ku jiray wax wanaaji laakiin dhankii khaldanaa bay maskaxdayda ii hoggaamisay run ahaantiina waxa weeye waxaan aad u xumahay wax sumcadeeda hoos u dhigay wax sharafteeda hoos u dhigay dadnimadeeda hoos u dhigay dhammaan inta bulshada taqaana Soomaaliyeen aysan igu taageereyn waan ka xumahay runtii aad baan uga xumahay mana dhici doonto insha Allah waxaasi wax la mid ah dib dambe inaad ila wadaago waxaasi wax la mid ah inaad dib u dhacdo insha Allah gabadha aniga xaskayga ama xilahaygana wax jecla inaan wanaajiyo haddii ilaahayna garansiyo inta ilaahay garansiyo haddii ay dhacdo inaan waxaan u dadaalayaa u rafan doonaa u urdi doonaa ilaahay idinki in aan intii wixii wanaagii hore aan sameyn jiray mid ka sii sarreeya inaan sameeyo hadda ii suurto weynad fillaahi alxamdu hadda ii suur gashanada insha Allah waa u soo doobanahay marna aniga waxaan aaminsanahay xaskayga fahimo aan jecelahay inaan wax weey wax dhibaato ah oo dambe xaqiiqa iska soo gaareen baan rajaynayaa dhan walba dhankasay ahaataba إن شاء الله وحن ليهاي إن شاء الله وشان هناك إنك لما يان تعالى هاي هدي إلى هاي إيسو تقلي لكن وحن فيديو عن أدوبة يا أو كعدينا يا وفي بناء ذلك إنه خلط سمي وقدمه وسم ملائك هاين وسم إلهي مبا خلط عن سمينا أو سم تغنى إن وسم مرنا وإنتو نولي يا سكس إنك بحس أو خلط سمينا لما البو حوتشان لما البو خلط هكاي ما هذا لما البو حالته هكاد كاتو لما البو متقنا وحلقة قرقرية laakiin siduuduba waxaan u qaatay khaladkii siduuduba waxaan u qaatay wixii ma taqaanaa meeshaas dhexda mas'uuliyadii dhexdaana naga dhacday aniga gabadhaas in aanu khaladka leeyahay siduuduba waxaan u qaatay wax kasta oo soo dhexmaray ama ma taqaanaa social media ama ha horeeyaan ama hadan beeyaan anigu aan leeyahay siduuduba waxaan u qaatay oo u liqay oo jecelan lahaa markii horeba Ilaahay inuu xasuusiyo wax Allaah iyo wixii gabadhaas aniga xumaan dhexmaray aan ku leeyahay أني عم بضح سارتي إذا كنا ولا الله يسوع مالي باتين حمانتا دي لنا عبتين سمانتا دي لنا عشين سيدات وناك إلا عشين بان إن شاء الله أنا قد كدي وناك وشقين آيا أولا وك شقين ترونتي وحان واح قرن إلهي باقدري لكن إن شاء الله دي دنبو دعميسو بإذن الله كريم دي دنبو دعميسو
sida aan kugu balan qaaday bay insha Allah wanaag wax walba u noqonaya ee dhamaantiin marka waxa weeye qof khaldan iyo qof wanaagsan kana khaldan iyo kana ku wareere iska daayay arintii oo kooban oo khaldkan anay qaatay ninka khaldamay waa aniga ninka wax gudbiyay waa aniga ninka reerkii si mataqaana ka sheekeyay waa aniga ninka gogoshiisa ka waramay waa aniga ninka ilaa xad waxa weeye waxaa soo ceeba mas-uuliyadda qaadana waa aniga waxaan jeclahay fiimeen raali geliyo aadi aad u raali geliyo xaaskayga aan jeclahay marna walaashay ah marna wanaag badan iiga gashay wanaag badan aan u hayo waxaan leeyahay iga raali ahow boqolkiiba boqol raali gelin baan hawada ku samarinayaa waxaan jeclahay insha allah haddii ii suurta gasho inaan raali gelintaas si toosa aan kugu imaado kuna raali geliyo kuna wanaajiyadii lahayd kasto mar walba aynidiida ku jiray wanaaji wallaahi runahanti iga raali ahaada ummad soomaaliyeed batiin bulshada maxaa weeye inaan mataqaanaa bulshada soomaaliyeed oo inay wada ikaarto wada habaarto iyo wada cayda kulanaas u keenay anaa shaqala iskiin baray maantana waxa weeye aniga khaladkii qaatay oo yacni liqay wax kastoo jira insha allah dib dambena waxa uu wax dambe oo wanaag aan ahayn igala kulmaysa haddii lahayd ana gurigii ma jeclay inaan mataqaana fiima kala fogaano shalay carafa isu kaaya keenay qadarna wayna kala kaxayn kadhaa taas wayna ogaataan ma dhici yacni ilaa ilaa maba kala tegi ka dhanha oranina waa la kala tegi karaa waa la heshiin karaa waa la isku dhici karaa bin aadan baan nahay khalad waa imaan karaa aniga mara idima dhahay yani boqolkiiba boqol waa nadiifan ka ah oo dembi meli laakiin ana khalad waa iga imaan karaa abaayadina khalad waa ka imaan karaa saas wayna ogaataan midda aan nafteeda ka layaa waxaa weeyaan social media anaa iskeenay waan halka khalad aan nafteeda ka galay yani markaas adi leeyahay waxaa weeye anaa iskiin baray shalay social media anaa keenay yani farxaddeeda walaashay inaan mataqaana toobada fariisano annagaa mataqaanaa iswadeenay annagaa naftadii social media anaa uga sheekeynay nolosheena annagaa uga sheekeynay social media yani taasoon ka shalay walaa runtii waayo wax dembi oo aan lahayn baa maanta dusha laga saaray waxaasoo ceeb aan lahayn baa dusha laga saaray waxaasoo mataqaanaa cadaab iyo warcay ayaa dusha laga saaray welina welina waan ahay anaaba qaatay booba saad idinka jeceshin baa idin yaalay anaa dembiile ah anaa damiir xumo ah anaa dhibka geystay anaa walaashay ka tegay anaa iyada xumeeyey wax walba diyaar baan ah laakiin waxaan ka baryayaa gabadha walaashay ha waalina wicitaanka ka daayay war maskaxda ha ka waalinina waa hooyo waa shaqaysaa ayadiibaa teed la yaaban ayadiibaa mataqaanaa aan ladala dhacays nafteedii ayadiibaa mataqaanaa waxaa ugu darinina walaal stresa ugu darinin tusaale ahaan fiiri wax yar meel yar baan ka tusayaa ciwaankii markii hore ay ka dhigtay sheekada ay ka dhigtay inay mataqaanaa wax isku qurxis ay usoo gelisay markii idinka aad buuqiin iyo qadidiin aragtay oo bay qaladkeedii iyadu yacni ay mataqaana videogii wixii baa la saxnay wallahi waaba saxan tahay bas ciwaankii markii way bedeshay maxaa keenayo idinka waalaayo gabadhaa miskiintaa iska daayay oo faraha ka qaada oo nolosheeda ha u noolaatay u daayay oo dembi cinaha ka gelina walaa idinku tihiin u noolaada waxaa laga yaaba gabadha ama wiilkaas ama gabadha wax kaa sheegaya inuusan maantaba cadayan baa laga yaabaa inuu maantaba qubaysan baa laga yaabaa social media soo dhex galay masariir ama kursi buu fadhiyaa camal aan baa haysa waxa weeye qof halkaan miskiino waxba kale ogeyn buu iska safanaya waxaan idiin sheegayaa oo ilaahay iga ogyahay fahiimo anii qof iga jecel ma jiro dad walaalaa baan nahay xataa haddii tani dhammaato oo ilaahay baa idhacay dhacdab inaan mataqaana saas kartay mid baan dhammaanay wada dhalashadii maa dhammaanayn dhiiggii maa dhammaanayn isla jirkii maa dhammaanayn jacaylkii maa dhammaanayn sidaa shal isku ahayn baan isku ahaana waxaan leeyahay walaashay noloshaada u noolow farxaddaada u noolow adoo baan kaa tegi maayo adna sidoo kalean kaaga rajaynaya adoo mataqaanaa wax la-aan ku haysa mataqaana kaa tegi maayo adigana sidoo kalean kaa rajaynaya anoo mataqaana gaal iyo cadow iiga heli ku dhahay inaada iiga heli waayays ma aaminsani ana sidoo kale waa ballan horeysan kaaga ballan qaaday ma hadda caraf uu dhammaan karaa laakiin walaaltinimada iyo dhalasha ma dhammaanayso waxaan kaa cabsanayaa social media inaanan wax ceeba isku marin waxaan kaa cabsanayaa social media inaanan carag isku marin waxaan kaa cabsanayaa inaan dadkan ficilkan ku qaadin inaan dadkan isku waalin dumarka waxa layeega cadaabta u badan dadkaanad arkay sida yacni geesaha kaa gala kusoo wacay wanaag kusoo wacimayaan shalay kuwii ku caynaya waa abaaya fahim shalay kuwii ku caynahaya waa gacantaydii midig baa tahay gacantaadi bidix baa nahay gacantaadi midig baa tahay gacantaydi bidix baa tahay walaashay wanaag tiro badan oo aad samaysta inta ku yaala qalbigan kugu hayaa
waxaan waxba idinka ogeyn dembi ha ku gelin. Aad baan idin salaamayaa meel baad joogtaan.